tababarka oo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa looga hadli doonaa isku xirka degmooyinka hay'adaha amniga iyo garsoorka. Muddada uu socon doono tababarkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii ay wada shaqayn dhaba u yeelan lahaayeen maamulka degmooyinka gobolka laamaha amniga iyo garsoorka. Madasha uu ka furmaya tababarkan ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale. Agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cali Xasan ayaa ahamiyadda tababarkan ka hadlay isagoona sheegay inay muhiimad gaara uu leeyahay ammaanka iyo garsoorka iyo degmooyinka siday u wada shaqayn lahayeen in laga shaqeeyo intaysan maamulka la dhisin ka hor. Waxaan qaadan doonaa laba maalin oo aan ku jexjexi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxa la yiraahdo dhismaha golayaasha deegaanka, waddada loo marayo, habraaca la mari doono iyo sida ay noqon doonto. Waxaan qaadan doonaa hoggaaminta suuban iyo dowlad wanaagga. Waxaan kaloo baran doonaa rule of law ama sareynta sharciga, sida hay-adaha ammaanka ay muxuu ahay iyo bulshada ay u wada shaqayn lahaayeen, xalinta khilaafaadka iyo wada hadalka. Cashirada oo qayb ka noqon doonta cashir kale waxaa jiri doona muhiim ah adeeg daadejinta ama waxa loo yaqaano service delivery, bixinta adeegyada dowladnimada iyo adeeggu waa laba shay oo isgarab, laba shay oo aan midkood haddii la waayo midka kale uusan shaqaynayn. Haddii shacabka aanan adeeg la siinin, dowladnimadaadii aada sheeganaysa meesha waxba kama jiraan. Marka qayb ay ka noqon doontaa barnaamijkeena hadduu Ilaahay yiraahdo. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax ayaa dhammaan xubnaha ka qaybgalaya kulankan u rajeeyay inay dhuuxi doonaan waxyaabaha looga hadli doono. Wixii oo dhan rabnaa inaan iswaafajirno oo uu meesha ka soo baxo maamul degmo, gudoomiye degmo iyo maamulkiisa oo hal dhinac u wada socdo, ciddii intaas la socon weysana laisla wada arko. Marka annaga ka maamulka gobolka Banaadir ahaan waxaa noo qurux badan in maamulkii degmada inta qayb uu ka kooban yahay ay wada shaqaynayaan oo ay ka wada shaqaynayaan howlihii degmada. Markaasaan waxaan gaari karnaa sidii gobolkan loogu sameyn lahaa gola deegaan. Waa ogtihiin magaaladan culaysada ay soo martay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay. Shacabku weli ma helin wakiiladii rasmiga ahaa ee iyagu ay soo doorteen. Cid kastoo timaada halkaanna kama shaqayso sidii loo gaari lahaa gola deegaan. Annagu hadhow kuraasteen hadaaran aan ku weyno, laakiin waxaan rabnaa inaan talada dib loogu celiyo shacabka. Maxamed Cali Waheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.